mas-uuliyiinta iyo maamulka sare ee shirkadda korontada bixisa ee magaalada Burco ee Heko ayaa macaamiisha ugu bishaareeyey inay u sameeyeen qiimo dhimis dhinaca adeegga leydhka ah oo ay hore ugu ballan qaadeen. Maryaha shirkadda Heko Khadar Jibriil Aadan iyo guddoomiye ku-xigeenka guddida boodhka ee shirkaddaasi Nuux Maxamed Nuux oo hadalka iska daba qaatay waxay ku dheeraadeen sida ay muhiimadda u siinayaan tixgelinta macaamiisha ku xidhan shirkaddaasi, waxaana ay halkaasi si toosa uga shaaciyeen goorta ay bilaabmayso qiimo dhimista rasmiga ah ee shirkada Heko u samaysay macaamiisheeda, waana kuwan iyagu arrimahaasi ka hadlaya. Tahay 14kii bishii 6aad 2020-ka waxaanu halkan ku shaacinaynaa sidii ballanqaadkaygii horeba ahaa qiimo dhimistii shirkadda leydhka Heko ay macaamiisheeda hore ugu ballan qaaday. Ayaanu halkan si rasmi ah oo maanta boodhkii shirkaddu ku dhan yahay ugu shaacinaynaa. Markaa dadweynahayaga waxaan ugu bishaaraynaynaa inaanu qiimihii si rasmi ah maanta ugu dhawaaqno inaanu dhinnay, insha allahu tacaalana uu ka bilaabmi doono kowda bisha 6aad, biilka juun, bisha juun la yidhaaho uu ka bilaabmi doono, oo macaamiisha ay maartay runtii loogu dalici doono biilka bisha 6aad la dici doono uu noqon doono. Saasaanu macaamiisheeda ugu bishaaraynaynaa. Waxaana ka mid ahayd ballanqaadkii hore shirkaddu ay media u marisay. Macaamiisheeda waxaan ugu bishaaraynaa mar walba inaan ugu dhegan ugu lahay inaanu la dareenahay wixii shirkaddu maartay awood ay noqotana inay mar walba jeceshahay inuu qiimahoodu noqdo qiimaha ugu macquulsan, shirkadduna wixii aan wax yeelaynin. Markaa runtii macaamiisheedu waa macaamiil aan aad iyo aad mar walba ugu mahadcelinayno, oo runtii macaamiil aad u wanaagsana. Annaguna waxaan rajaynaynaa, dadaal badan ugu jirnaa sidii aan mar walba qiimaha aan ugu dhimi lahaa insha allahu tacaala. Qiimo dhimistani waa qiimo dhimistii 3aad shirkadda weeyaan. Marka loo eego markii shirkadaha la isku daray 2014-kii bishii Maarj, markii la isku daray, marka loo eego ilaa hadda qiimaha dhinay waxa ka noqonaysaa 100% ka noqonaysaa qiimo dhimista shirkaddu samaysay. Waxaanu kasoo qaadnay $2.20 baanu kasoo qaadnay, maantana wuxuu noqonayaa 0.60 buu noqon doonaa, iyada oo macaamiishu ay ka arki doonaan maaragtay infoyisyada iyo warqadahooda qiimo dhimista ay ka arki doonaan. Waxaanu mar labaad iyo mar saddexaadba u bishaaraynaynaa in shirkadda ay qiimo dhimistii si rasmi ah maanta ugu dhawaaqday. Waxaan u mahadnaqayaa boodhka shirkadda oo maanta go'aamiyey sixir dhimistii macaamiisha oo soo gebagabeeyey. Waxay ku farxi doonaan macaamiishayadu. Waxaanu kale oo barbar wadnaa oo dhiska shirkadda oo qof waliba wuxuu u baahan yahay layd 24 saacadood jooga oo beed qaba oo aanu ka maarmi karin 1 minute. Taasi waxay noqotay inaanu dhiska shirkadda iyo qiimo dhimistuba isla bar socdaan. Shirkadda waxaanu maanta generationka ama dabdhalintu haddii maanta dabka inoo baxaya oo dhammi baktiyo, waxaa dhinac socda intaa in leoga la shidi karo. Qof waliba wuxuu ku talagelayaa inuu haysto layd dhammaystiran oo aan baqdin lahayn. Waxaa noo barbar socda dhismaha ka mid ah inaanu macaamiisheeda u diyaarinayno Facebook-ii sidaan u raali gelin lahayn, sidaanu cabashooyinkooda uga jawaabi lahayn, sidaanu u horumarin lahayn, inaanu taana diyaar u nahay oo hadda aanu qorshaheeda ku jirno oo aanu dareemi doono ama dhammaystiri doono inaan qof dambe oo Heko ahi aanu noqonin qof cawda ama u sheegaynaa. Shirkadda iyo macaamiishu waa walaalo. Waxaanu ka feejignaan doonaa annaga iyo idinkuba cid kasta oo shirkadda iyo macaamiisha dareen kale dhex gelin karta inaanu mar walba cabashooyinkiina ka jawaabno. Sixir dhimistu way soo socotay. Maxamed Mataan Gabalaax, Sahan TV, Burco.